shirkan wada tashiga oo socon doona muddo 2 bisha ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaana looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta ka dhaxeysa wasaaradaha dhalinyarada iyo sportiga dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka xilibaano iyo mas'uuliyiin ka socotay bahda sportiga dalka wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed barre maxamuud oo furay shirka ayaa waxa uu sheegay in shirkan ay diirada ku saari doonaan 2 arrimood oo kala ah arrimaha sportiga iyo arrimaha dhalinyarada isla markaana gabagabada shirkan laga soo saari doono warmuurtiyada ku cad qodobada lagu heshiiyay kulay waxa uu maanta ujeedkeena shirkeena uu daaran yahay kulankeena caadiga ahaa ee wada tashiga oonaha kulankii ugu horeeyay ee aan isugu nimaadno wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda taasoo ay ahayd ujeedadeedu in maadaama aynu hadda bilowno howl shaqo aynu wadanahay annaga xagga iyo ama dowladda federaalku laga yaabo qaarkoodna waa asxaabtuna waa inala yihiin dad aan annagu saar nooga sii fogeen intooda kalena ay yihiin dad horey hoosha u sii waday inaan maadaamaan hal bej aan rabno inaan ku wada shaqeyno inaan bejkan ku wada shaqeyn lahay wada shaqeynta inaan waxaan isla dhahno hadduu ilaa yaraada shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisha dowladda waxaan ku saari doonaa ama doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena ee shaqooyina ina horyaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida aynu u wada shaqeyn lahayn hadduu ilaa yaraada maanta kulley diiradeena iyo shirkeena waxa uu muhiimiyadda aan saari doonaa maadaama wasaaradaha aan ka tirsannahay ama aan ka shaqeynayno aynu ka kooban tahay 2 garabo waaweyn dhalinyarada iyo arrimaha xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah bahda sportiga dalka ayaa dhankooda ka hadlay kulankan. Ciyaaraha inagu dartiin gabdho iyo ahaan wiilal kaligood gabdho ku dara waa idin soo dhaweynaa intaan hadli lahaa adnana waxaa hadli aan sheegaynaa ka sheekeeyay wariyaheyni walaalkay aan noo joogo intaasna aan isla qabnahay soo dhawaada. Waxaan sariyaad aad ugu faraxsanahay lamada garabkayga wasiir xigeenka waa garabkayga midgeed waa idin soo dhaweynaa. Sportiga muhiimad wuxuu leeyahay aanan wax kale lahayn. Waxaan xasuustaa madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre sida loo joogo maalmaha qaarkood iyadoo aan lagu talagelin uu imaanayo sportigu soo dhex fariisana ciyaarihii gobolada waa sidaas oo kale. Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ayaa dhankooda hadalla ka jeediyay furitaanka shirka iyaga oo sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkan wada tashiga. Wasaarad ahaan dowlad goboleed ahaan waxaan hoosagnaa dowladda federaalka sidaa daraaddeed annaguna maanta waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan hoos tagayno wasaaradda sportiga dowladda federaalka waan ugu ballan hortiinaan ka ballan qaadaynaa si hagar la-aana si taabagala si xushmadle si wanaagsan inaan ula shaqayno wasaaradda. Waxaa farxad noo ah inaan shirkan kasoo qayb galo oo ahaa shir muhiim ah waqtiga la joogo loo baahnaa. Waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda oo ah nin dhalinyaro ah juhdiga iyo dadaalka uu geliyay insha allahu tacaala. Waxaan leenahay ilaahay hala garab galo annaguna garabkiisaan taagannahay insha allahu tacaala. Bacdama sportiga dhalinyarada maanta la rabo in laga hadlo horumarintoodii annaga ka buldaan ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan dowladda federaalka iyo wasaaradda shaqada aan dhalinyarada iyo ciyaaraha kala shaqeyno arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.